السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سوروا ساحب الكروس وهذا كنال كينا أمير تاك إن شاء الله ما تم قال كان وحو كساب سنياي سيدا لسكو قاضا علامة التيك توك وارنينجي علامة ديجنيتا هذا هذه تايم الكورس كنال كسود بقطي فالله وحان كعصو إننا سبسكرايب سارتو مقال كان هالكي الله بنا اللايك سارتو وعجبتي مقال هورو فيسبوك بيج oo qaabka loo furto Facebook page profile dad badan ayaa muuqaalkaas ka faa'iido badanna way fahmi waayeen haddaba muuqaalkani laftigeeda waxaa si aad oga qaado account warningiga waxaa laga rabaa inaad shirkadaad codsi u dirsato codsigaas haddii ay ku soo aqbali doonaan oo haddii calaamadaas way kaa qaadaan hadaad codsi u dirto haddaba codsigan ama qoraalkan waxaan iigu soo dhigi doonaa description waan iisoo dhigi doonaa telegramkan waan iisoo dhigi doonaa haddii aad mobile haysatid sidee descriptionka aad uga koobiyeysanaysaa waxaad sameynaysaa in aad markaas aad soo furto chromeka soo furato linkiga muuqaalkan haatan daawanayso ayaad qaybtan kore waxaad ku dhahaysaa markaas linkiga markaa qaybtan kore basti ku leedahay kadib markaad ku dhahdo basti kadib go ayaad leedahay kadib wuxuu toos ku geyn doonaa markaasi muuqaalkii aan daawanaynay ayuu toos ku geyn doonaa haddaba markaasi waxaad sameynaysaa adiga in aad aad qaybtani kore sida loo furto Facebook qaybtan inaad ku dhufato kadib waa kan qoraalkii kadib waad nabaysaa markaad nabto kadib dhammaantiis sidaas u nabaysaa kadib markaad nabto copy xaalada copy qaabka tan ayadana ku koobiyeysan kartaa taasoo ah inaad telegramka soo furato telegramkaaga waxaan soo dhigaa markaas linkiga aan kugu bin garan doonaa hana ilaawin asxaabta qaaliga asxaab badan ayaa telegramkayga soo boqotay haddana mayna dhihin jion mayna dhihin marka fadlan waxaan iga codsanayaa in aad telegramkan aad jion dhahdaan jion gareystaan si markaasi aan waxyaalaha soo dhigayo aad ola socotaan inta kale YouTube asaga copyright iyo community guidelines baa leen oo naga qabto hadii aan application mood aan soo gelino marka waxaan iga codsanayaa aad Telegram kala jeedaan hadaba qaabka ku business waa kan qoraalkii 100 qofna way aragtay hadana 100 qof nooma sabiirin marka waxaad sameynaysaa inaad qaybtan ay ku qoran tahay aad nabto kadib aad qoraalka hadana aad nabto kadib oo lahada kadib aad markaas copy aad lahado kadib labada qaab ayaad ku koobiyeysanaysaa haddaba aan usoo laabana muuqaalkeeni waxayna sameyn doonaa TikTok ayaan soo furan doonaa TikTok markaan soo furano kadib qaybtan profileka ay imaanina haddaba soo jeedid accountigan soo jeedid wuxuu soo qorayaa account warningi waa muuqaalkeena qaabka aan ku furi doono ama qaabkii aan account warningan uga saari doono haddaba waxaan sameyn doonaa markaas saddexda ulood isku saaran ee geeska aad taabanaysaa kadib qaybta hoose ayuu laba option ku saarayaa taasoo ah create stories iyo setting and privacy kadib waxaad ka taabanaysaa setting and privacy ayaa ka taabanaysaa kadib markaad taabato kadib waxaad kor u wadaysaa in qaybtan ay ku qoran tahay report a problem qaybtan ayaa taabanaysaa qaybta report a problem ku qoran tahay taabanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay account and profile ayaa taabanaysaa markaad taabato kadib waxaad taabanaysaa profile page ayaa taabanaysaa kadib waxaad sameynaysaa markaas qaybtan ku qoran tahay other ayaa taabanaysaa kadib markaas waxaad taabanaysaa no ayaa taabanaysaa kadib markaas waxaad taabanaysaa new more help ayaa taabanaysaa haddaba waxaa laga baahan yahay oo aan iloobay ayaa waxay tahay in aad TikTok-gaadii aad soo aad screenshot ka qaadato marka waxaad sameynaysaa markaas in aad haddaba waan soo koobiyeysanay kadib qaybtan qoraalkan waxaan kusoo dhigi doonaa descriptionka iyo telegramkayga haddaba labadooda midka kugu fudud fadlan kasoo koobiyeyso kadib waxaan sameynaa markaasi in aan kusii deyno waxaa kaloo laga baahan yahay in aad userka TikTok-gaada aad halkan geliso oo meesha user ay raacsan tahay inaad geliso TikTok-gaada dhibcaan baa ka tiraysaa kadib usertaas haddaba qaabkeen u koobiyin karaa markaas TikTok iyo userkiisa isaga koobi karaa hal mar ayaad xasaynaysaa inaad magaca ku qoran inaad saa u nabto
nabaysaa keliya markaad ka qaado isaga isku koobi ayuu isdhahayaa haddaad ku haysaa isku koobi ma dhahayo nab kadib ka qaad koobi ayuu isdhahayaa kadib aan kusoo laabana meeshani kadib waxaad samaysaa markaas in aad sawiradii aad halka u geliso labadii sawir aad soo qaadatay inaad geliso halkan kadib okay aad leedahay kadib markaad sawirkaad geliso kadib qaybtana waxaad gelinaysaa userkii aad soo hubistay iyaad waxaad ku leedahay markaasi basti aad ku leedahay kadib markaas waxaad leedahay report oo diraysaa hadda digniinta waxay tahay anigu mana ogeyn in aan yacni aan markaan TikTok soo galay shuruudaheeda ma ogeyn waxaan rajayn doonaa in aan iska ilaalin doono oo mar dambe aan dib ugu noqon doonin marka fadlan waxaan iga codsanayaa in aad yacni aad ii soo furtaan TikTok account warning ayaa qaadan digniintaas haddii mar labaad aan kugu qaban wax kale in aan hawada ka saari doono as ujeedo thank you kuma santahay sida aad message nagu soo tartay kadib waad iskaga baxaysaa markaas haddaba waxaad rajeynaysaa markaas ama sugaysaa muddo 24 saac TikTok-gaadana waxaad arki doontaa insha Allah isagoo laga qaada account warning-ga haddaba mar labaad kugu celinaya hadday tahay marka kanaalka soo booqatay fadlan waxaynu kaa codsanaynaa subscribe saarto muuqaalkana ha ka ilaawin inaad like saarto aad iyo aad u mahadsan tahay wabillahi tawfiiq wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh